madaxweynaha puntland siciid cabdilahi deni ayaa maanta cafiskood u fidiyey maxbuus oo ka mida maxaabiista ku xidhan xabsiyada deegaanada puntland madaxweyne deni ayaa maxaabiistaas wacafiska ugu fidiyey talasoo jeedin ka timid ay ahayd wasaaradda cadaalada puntland iyadoo ega e la egayo fadliga bisha barakeysan ee rabadaan iyo xaalada caafimaad ee caabuqa covid netn tirada maxaabiista ugu badan ee la cafiyey ayaa ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada garowe xabsigan oo ahaa kan ugu weyn ee lagu hayo maxaabiista dembiyada kala duwan saraakiisha xabsiyada ayaa sheegay i maxaabiistan la cafiyey inay u xidhnaayeen dembiyo fudud islamarkaana muddada xabsi hayntoodu ay u dhibneyd wax yar sanadkii hore puntland ayaa cafisay boqol iyo afar iyo sagaashan maxbuus